barqa wanaagsan daawadayaal waran hadayna soo gaaray sheegayaan in ciidamada ruushku ay qabsadeen magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine kuna taal waqooyi bari ee dalkaas maalmihii la soo dhaafay waxay isku warfadhiyeen halka ciidamada dalka Ukraine kuwaas oo ugu dambeyn ay ka adkaadeen maanta waxa weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine dagaalo qaraar tirada dhimashada labadii maalmood ee ugu horeysay dagaalka ayaa waxa soo kala saaray wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska iyo dawladda Ukraine waxay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku ku sheegtay tirada dhimashada labadii maalmood ee ugu horeysay marka la isku dardaro 644 halka dawladda Ukraine ay sheegtay dadkeeda dhintay oo kaliya taasoo ay ku sheegtay 198 dawladda Ingiriisku waxay sheegtay in dhimashada dadka rayidka ay tahay 107 halka dawladda Ukraine ay sheegtay in 40 laga dilay ciidamadeeda iyo dadka isxilqaamay dagaalamaya waxay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku sheegtay 137 laga dilay ciidamada Ukraine waxa kale oo wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku sheegtay in ciidamada Ruushka laga dilay 410 Ukraine wali waxa ka socda dagaalo qaraar tiradan ama aha tiro lagu kalsoonaan karo waxa iska adag sida maydadka qaarkood loo helo xilliga dagaal xumi socdo madaxweynaha dalka Ukraine warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay ciidamada Ruushka ay magaalada Kaabiga u saaran yihiin waxa si wacdiyay wali magaalada inay gacanta ku hayaan dadka Ukraine waxa uu sheegay in dadka Ukraine yihiin dad aad u adkaysi badan ayna u dagaalamayaan dalkooda lagamana yaaba ayuu yiri inaanu ku casino talalka iyaga cid kale ku xirnow kanaalka subscribe saar mahadsanid anaha dalka Ukraine waxa uu sheegay maanta oo xada in dalkiisu mar walba diyaar u yahay wadahadal la gala dalka Ruushka waxa se uu diiday in wadahadalkaasu ka dhaco sida caadada ah dalka Belarus kaasoo uu ku sheegay inuu saaxiib weyn u yahay dalka Ruushka ciidamada Ruushka waxay gacanta ku dhigeen goor dhaweey tuulada Novaka Khovka waxay maalintii ciidamada Ruushka weli ku sugan yihiin duulaadka magaalada Kiev waxana ay sheegeen madaxda Kiev in magaalada ay weli gacanta ku hayaan dadka reer Ukraine da Google waxa ay joojisay maalinimada shalay ee Sabtida shirkado ay leeyihiin dawladda Ruushka kuwaasoo qaabka xayaysiinta lacag kaga qaadan jiray Google tan waxay ka mid tahay cunaqabateynaha kala duwan ee la saarayo dalka Ruushka wada waad ku mahadsan tahay booqashadaada fadlan ku xirnaa kanaalka subscribe saar gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan warbixinta ugu dambeysay ee xaaladda qalafsan ee dalka Ukraine.